madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga safiirnimo ka gudoomiyey danjiraha cusub ee dalka beljin usoo magacaabatay dalkani soomaaliya. Nicholas Nuhan oo ah safiirka cusub oo yimid muqdisho ayaa waxaa xarunta madaxtooyada waraaqadihii aqoonsiga danjirnimo kaga gudoomiyey madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo. Danjiraha cusub ayaa muujiyey sida dowladdiisu ay uga go'an tahay in soomaaliya ay ka caawiso meelo badan. Sidoo kale madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa safiirka la wadaagay halka ay marayso xaaladda soomaaliya. Safiirka Belgium oo ka gudoomay madaxweynaha uu ka gudoomay waraaqadihiisii aqoonsiga ee darjirnimo, taa waxay muujinaysaa dowladda soomaaliya in ay dib ugu soo noqonayaan safaaradihii dhammaan adduunka ka jiray. Waxaan is leeyahay dowlad yar oo fara ku tirsan ee ka harsan yurub in aanu weli safaaradooda ayagana waddada kusoo jiraan. Waxaan is leeyahay horumar weyn oo soomaaliya hore u taabsatay inay tahay. Muuse Maxamuud Jiiso, magaalada Muqdisho.